waxaan idin weydiiyey laanu saaka waan bilaabay ololiye dadkii halka ku shaqalaha miyey saxday baraaki uu yihiin dee waa baraan haa marka laga xijinayo aniga qudhay wariyane dadku ilowlala layu waa la bilaabayaa saako lix jiban soo kacay kaliye baa halka taagnay mid kale tani halkani iga walaal yar la qudhow baxnay konton oo la xitaa ka taray way quluntay manzay si qurun dhaaftay heeb ciyaalka gacanta saar qolada dawladda oo san waxa la yiraahdaa ilaahay la kaashanayo idinku waxa ay keentaa hal gaari ana ilaahay dii la kaashanayo lewa taas u baraw ka tixa wixii la oran jiray iska wax u qabso subaxaan ku dhacay ilaa qof walba wuxuu leeyahay dawladda samaxay wax u qaban weyd maxay maalka kale wax u qab yee inagu aan ku bilowno ilaa inaga xaqiiqeen ku qurmayaan meesho hargabiye ka qaadayne waran waxaan isiri dadkii halkan loo xil saaray saaka way seexday oo way hurdaan baad ay u maleeynaa anigu dilay waxaan aqli ma haadeere eeg tani qurun way dhaaftay oo misay qurunyo gaadhay qurunyo oo xitaa olole sheegaysa ay hadii burcaba ku qaado maxay sanad bay ku qaadanaysaa bulshada wax yaaldeed ilmaha saw eeg waxa ka sii daran dadkii oo dhanay waxay toban yihiin maxkamadaha lamana kala saaro waan gart dabad iyo gudo wax kasto la isku qabto lama kala saaro dadka dhanays haysta dadka dhanays haysta ciidii lahay ka badan lama kala saaro waan gart de taasina ka sii daran waan iyo wixii lamida waxaan la sii yaabade adigu maxaa la yaab waxaan la yaab xalay waxa la yiri ololaal qaadaya subax haye ololihii adeer ma baraankii buu hamso waa la seexday ilaa waa ka qashinkii anigu waxay la tahay inuu ween ololaha iyo xiyaalo kale badan oo laynoo sheegay inay baraankii uu yihiin dee waa baraan ha marka laga xijinayo aniga qudhay waa